wasiirka arrimaha dibadda ee somalilan ayaa safar ku tegi doona ay ku wehelinayaan qaar ka mid a saraakiisha ciidamada waddanka itoobiya muddooyinkii ugu dambeysayna waxa aan wanaagsanayn cilaaqaadka ganacsiga iyo iskaashiga nabadgelyada ah ee labada waddan somalilan ayaa u aragta sidii ay ugu listay itoobiya inaanay ugu hambayn oo aanay shaqaynayn wakhtiga kayndares wanaaggii socdaalka uu ku tegayo wasiirka arrimaha dibadda ee somalilan wadanka itoobiya iyo saddex qodob oo uu ku wajahan yahay ayaynu warbixinteenna kusoo koobayna tan iyo dibula soo noqoshadii xorriyadda somalilan itoobiya ayaa waxa ka dhexayay cilaaqaad dhinaca ganacsiga ah iyo sida oo kale iskaashi nabadgelyada deris wanaaggaasi oo ahaa mid soo jireena ayaa siyaasadii itoobiya wax iska bedeleen markii uu yimi ra-iisul wasaaraha iminka talada haye ee abiy axmed iyo sida oo kale madaxweynaha dowla deegaanka mustafa cajar hase yeeshee dhowaan ayaa waxa ka dhacay magaalada jigjiga shir looga soo horjeeday qadiyadda somalilan oo u qabanqaabinayay madaxweynaha dowla deegaanka soomaali galbeed arrintani ayaa bariga somalilan waxa ay ka abuurtay xasilooni daro iyo sida oo kale deganaansha la'aan nabadgelyo hase yeeshee maamulka jigjiga oo ay ku canaanteen dowladda dhexe ee federaalka ah iyo sida oo kale somalilan ayaa waxa uu sheegay inaanu war ka qabin arrinta waxaana uu raaligelin ka bixiyey maamulka jigjiga arrintaasi sida oo kale madaxweynaha somalilan ayuu kulan ka dalbaday hase yeeshee kulanka madaxweyne cagjar iyo muuse biixi cabdi madaxweynaha somalilan dhex mari lahaa ayaa suurto geli waayey dowladda dhexe ee federaalk oo ay somalilan arrintaasi ka wada hadleen ayaa waxa ay sheegtay inay wax ka bedeli doonto maamulka iyo sida oo kale siyaasadda dowladeegaanka soomaalida ee itoobiya ganacsiga qaadka oo itoobiya aanay somalilan waxba kaga bedelan jirin ayaa isaguna qaaligaroobay waxaana ay somalilan sii dul saartay iyaduna cashuur dheeraada iyada oo qaadka keiniya dhowaan cashuurta ka khafiifisay si uu isagu u qabsado suuqyada somalilan arrintan iyo itoobiya ay qoonsatay ayaa waxa ay sheegtay inay waxka bedelayso iskaashiga nabadgelyadaah iyo sida oo kale ganacsiga waana laba qodob oo ku wajahan horumarka ah iyo jiritaanka jamhuuriyadda somalilan iyo deris-wanaagga etoobiya u dhaxay socdaalka wasiirka ayaana ku wajahan labadan qodob iyo sidii ay itoobiya uga bixin lahayd raalligelin xasilooni darada muddooyinkii ugu dambaysay laga abuuray magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxaana markan ay aragtay nabadgelyada iyo xasiloonida somalilan ka jirtaa inay tahay mid etoobiya muhiim o maadaamu ay deris yihiin safarka wasiirka arrimaha dibadda ee somalilan ayaa maalmaha soo socda ka ambabixi doona magaalada hargeysa sidaila xogoaali noo xaqiijiyeen ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ula soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablicathonka dahabshiild ee aad lacagka dirayso isticmaal koorka khidmad la'aanta ee trie free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiild howlfudaydiyahaaga maaliyadeed